بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم وعدن يرو أو وحمدي يي halkii awl shaah iyo sheeko lagu dhameyn jiray waqtiga ayaa la istusay in lagu daro sheegmana oo wax la kala faa'iideysto waxay isugu jiraan oo ay ka kooban yihiin salaalka halka ka soo bilowday wuxuu dhalay in tiraba 12 dhalinyaro ah ay ila hadda joogaan oo barkood jaamacadda ka qalin jabiyeen barkoodna ay ku jiraan waxay rabaan inay xaqiijiyaan een marka in bulshada Soomaaliland wax laga bedelo ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba oo aqoonta la wadaago oo si aqoonaysan arimaha aynu la noolnahay looga hadlo ayay tahay ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay ardayga aqoonta waxaan waqti la qaatay safar la galay lana sheekaystay isla markaana aan isdhexgal iyo fikir iswadaarsiba aanu yeelanay dhalinyaro u abaabulan inay wax kala kororsadaan waxay xaruntooda tahay magaalada Hargeysa safarkana wadaajiyay wuxuu ku jihaysnaa jaamacadda Camuud oo ku taalla magaalada Boorama waxay la baxeen ardayga aqoonta oo dhaqan ahaan ardaygu wuxuu ka soo jeedaa miyiga waana waageer loo asteeyay in laga dugsado dhaxanta lana seexdo isla markaana warka lagu kala qaato ardayga aqoonta waa barakulan iyo dhalinyaro kulan iyo dhalinyaro halkii awl shaah iyo sheeko lagu dhameyn jiray waqtiga ayaa la istusay in lagu daro sheegmana oo wax la kala faa'iideysto tiraba 7 dhalinyaro ayaa bilowday inay barakulanka ardayga aqoonta isugu yimaadaan iyagoo shaahaynaya ay haddana wax kala faa'iideystaan salaalka halka ka soo bilowday wuxuu dhalay in tiraba 12 dhalinyaro ah ay ila hadda joogaan oo barkood jaamacadda ka qalin jabiyeen barkoodna ay ku jiraan mowduucyaa la qorfeeyaa waxbaa la isweydiiyaa maskaxaha wada sheekaysta ilaa hadda waa dacwa sirriya oo bannaanka umay soo bixin taasoo loo aanayn karayay in maadaama ay dhalinyaradu ay muuq ahaan is yaqaaneen la rabay in kansha la siiyo in maskaxahooduna isbartaan looga dhabeeyo in wax bixintu ay ka bilaabanto guriga taasi waa ta keentay maanta in wareegga koowaad uu inoo soo dhammaado si ay guuli ku dheehan tahay maadaama ardaygu ka samaysmay kulan iyo isimaatin dhalinyaro oo aqoonta noocyadeeda kala duwan lagu wadaago maxay ku doorteen inay jaamacadda Camuud ee Boorama ku taalla ay safar ku tagaan waxaan ku suganahay oo maanta aan safar ku nimid magaalada Boorama gaar ahaan waxaan ku suganahay jaamacadda Camuud oo ah run ahaantii hoyga aqoonta waxaana xaqiiqatan maanta safarkaygan uu daranaa amaba sababtiisu ay tahay dhalinyarada maanta halkan maraysa sida ay u dhan yihiin waxa ay ka tirsan yihiin runtii ardayga aqoonta waxaana ay soo gabagabeynayaan oo aanu soo xidhnay wejigii koowaad ee barnaamijka ardayga aqoonta oo aanu mowduucyadii faraha badnaayeen ku soo qaadanay maanta ku soo xidhayno hoygan aqoonta iyo jaamacadda Camuud waxaan runtii aan uga faa'iideysanaynaa oo aanu u nimi in maadaama oo muddadaas barnaamijku soo socday aanu doodo iyo mowduucyo aqoon runtii takhasusaad kala duwan dhalinyaradu ay wadaagayeen bal inaan maanta halkan ku soo xidhno oo aanu barnaamijkayga gebagebo uga dhigno maadaama aanu dhowaan bilaabayno qaybtii labaad mowduucyadaas runtii dhalinyaradu ay soo jeediyeen ee laga dooday ee markii dambena la qoray la baahiyey
أيوم بسافر كان يدارنا ما أنت رنتي إلا صاحرة وأنا سفر رنتي أنا آدي آدي رنتي وقول راح يسني وح بدن أنا كفا إدني إن بدن رنتي أقونا نسوي دار سني أنا نسشر رنتي سيدو كلاي نوع هيد وح شرا وح قبض يكرنا أقوم وداجس أو أرداج أقوم توقف صومي إنتي أي شرين أو دان شام بلود ما حيتها أقوم تا أي وداجان إذن يرده أرداغ أقونت كولان سيسا إسلام مركان أي وقت غودة يفرقدو دبا أي سيان المواضيع لإلاي منك لغرفيي إسلام مركان رغو صوب بندقي أرداغ أي حبنها أرداغ صوب بندقين وإلا سقال موضوع تروبا وإلا سقال موضوع حكم دا مواضيع دا عيوني منك حسي كرنا موضوع كسابسا ومقعي سامعي وانكي سوها نفط إيا شركة حاكا دحايا وموضوع أنه حلقة اللي يكون شركة نفطه سامين حريرك كده حي وحوي هاي بعد لو جرفيني وحكم إذا مواضيع لك لا اللي جه اللي وهم حي معدني إن معدنت هي ولا جه الله وحيت هاي يو سدوا كلا معدنت ودن كأنه كتيرتا أينو هاي صرنا وحكم إذا مواضيع لك لا صوبن دقي حاك خلدن نظام كجرسور كسمالند وموضوع أنه حلو جرفيني يكون حيابها حيابها كخلدن نظام قرصورات إنه أمك هاي صنو سمال لنا كتيرة الموضوع أنا أرنت هسا لجوجل فيني الموضوع ده حكيت لكم إذا صحافة الصومالي ده محاك خلدن حاسي حلقة إنه صحافة الصومالي ده يحيا بقى خلدن يو دلوين كليهين يو اللي بنا إن حلك وهي هاي يو سيد الجي ليه أيا سن الموضوع عن لجوجل فيني الموضوع ده حكم إذا وكله آخر سك يفيدوين كيسة وده اللي جه اللي يو نفيدو ده يو هناك يقول لي آخر سكو وبرشدة يدمن ومدين يقول لي هاي أنا حكمت المواضيع صدق كلا الجوجر في أرضاعة أنا حجني ماذا سنة أنا حجني ماذا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم يصدق حجة وطهي لو حجي سن كراء يا كم ذا أنا قاب فكر كطولمون يا صدق المواضيع ذا كم ذا أنا إنترنت كدير ك يسامنتي س وكل لي هاي سومالي ذا أما سامنتي س سومالي ذا موضوع لب حي أو كساب سن نقولوا يمكن سايبرك، سايبر أتاكس كصناعية إنترنت كذات كويرة، موضوع نوعه سو أرنت على جهة اللي هي اسمها تشري، المواضيع دا الجوجي أرداو، بعدين كواحد سدات يمكن بدين مقتدي أي تعبك وساب سيهين، ملوك الدونا موضوع يكره جدا سنو أربعة بعدين خسية. dan yarada artaaga aqoonta ayay sheegay inay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiin suxufiyiin sharciyaqaano hal abuur qoraayaal leh aqoon jaamacadeed oo heerar kala duwan leh una saamaxaysa sidii sharaxaad horeba ku aragteen in aqoon kala gidisan ay wadaagaan waxaana jirta ujeeddo oo artaaga aqoontu hiigsanayo ujeeddada ugu weyn ee ardayga laga lahaa in la abuuro oo dhalinyarta kala gidisan ee aqoonta saaxiibka in la isku keeno ee ka dambeysay waxaan baahayd in bulshadeena oo ogtiin tii halkii ku sugan yihiin iyo wadciyada suudu yahay iyo dib u dhacsanaanta iyo horumarinta haysata in wax laga bedelo qof kasta oo mowduuc ku wanaagsan yahay intuu soo bandhigo luqadda af Soomaali ku soo qoro oo gorfeeyo ودك لو ذاك مثلا مواضيع لبضن كانوا لقوا ذاك وارتاعوا على الطابعة وبرشدة الله صوبن دقاوي أخرستان شبكة ذاك لقوا دلسان إنترنت كايا لقوا الطابعة مركا وتشدد لقوا نحن أورن كرنا إن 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 أرداع يدغنك دميج كتشرين قانة حالدة يوضع كتشرة ميجا وكلا أي ضياش يدك حجرت كوجرفين كتشرين إن مقالة دين الله صور دل علمية وأقون iyo cilmi ee lagu weydaarsado isku weydaarsado waxaanu ardayga inta badan ku soo bandhignaa mowduuc taabanaya wadiga ay bulshadeena la nooshahay waxaanu sameynaa oo qabanaa qorshaha lagu jirtay in doodo la qabto mowduuc waa la gorfeeyaa dhalinyarta ardayga ku bahoodeyna ama ardayga ku midowday mowduuc kasto la soo bandhigo way gorfeeyaan su'aalaha iska weydiiya marka in bulshada Soomaaliland wax laga bedelo ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ba oo aqoonta la wadaago xaaladda ay ku nool yihiin in do aqoonaysan lagu eego oo si aqoonaysan arimaha aynu la noolnahay looga hadlo
ayay tahay ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay ardayga aqoonta. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysaan oo aad isweydiinaysaan maxay yihiin shuruudaha ooda u ah ku biirista ardayga aqoontu. Haddii eebba xukumo uu soconayaa wareega labaad iyo kuwa ka dambeeyaabana way sii kordhayaan. Shuruudo xidhayaal ahoo culculus oo ku xidhan in ardayga ay laga mid noqdaan ma jiro. Aan ka ahayn in qofka doonaya inuu ka qayb qaato ardayga aqoonta uu noqdo qof wax laga faa'iido isna wax faa'iida say usoo kala horeeyaan. Kusoo dhawaada ardayga aqoonta. Si aan wax badan uga ogaano qoto dheerida macnaha uu ardaygu aqoontu u sameeyo dhallinyarada ku midowday ayaa weydiintii aan hor dhigay waxay kaga warceliyeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macnaha ugu weyn ee uu ardaygu ii sameeyey aniga shaqsi ahaanba waxay noqonaysaa inuu yahay goob aqoon la isku weydaarsado iyo goob aqooneed oo ay dadku iyo qof kastaba uu kusoo bandhigo aqoontiisa iyo fikirkiisa. Marka waxaan oran karaa waxa ugu weyn aan ka faa'iidaystay intaan ku jiray iyo micnaha uu ii sameeyey aan islahay iyadaaba ugu weyn xubintaa iyo de fikirka iyo waxa aan ogeyn aan ka kororsaday. Sidii aan hore u sheegnayna ogeyn aan ka kororsaday bahoobay ama uu koobsanayaa dhalinyaro badan oo koobsanayaa dhalinyaro badan oo takhasusaad kala gedisan leh. Marka inaan dhalinyartii kale takhasusaadkoodii oo ninkasta wuxuu ku fiicnaa ka ogaado ayaaba wax weyn ah. Marka micnahaas uu ii sameeyey marka laga yimaado micnaha uu dee bulshada kale u sameynayo iyo waxtarka kale uu leeyahay bulshada. Haddii qofku uu keligii intuu waxbaadho ama waxbarto uu isagu isla sheekaysto oo isu qanciyo waxay isu haysanaya inuu kii kale ahaa yahay. Laakiin markuu helo maskaxo qaada hadduu khaldanaana saxa waxay u noqonaysaa wax micno weyn ugu fadhiya. Ani ahaan waxa u weyn ee ugu soo kordhinayaan islayay kugu soo kordhiyey inaad dhallinyaradaas maskaxahooda ay wada sheekaysanayaad la fadhiisatood wax wada wadaagtaan waa in aragtiyaha ay ahayd ay dhicidhici lahayd inaan keligaya ay gu dhex garoodhaan aanu wada wadaagno. Taasaa ahayd ta u weyn ee aan ka faa'iiday aanan filayo in xubiba ay ka faa'iiday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macnaha oo ardaygu ii sameeyey runtii waxay tahay inaan la kulmay dhallinyaro kala duwan, kala takhasus duwan, kala aqoon duwan, kala fikir duwan oo runtii markay isu yimaadaan mid waliba takhasuskiisii iyo waayo aragnimadiisii uu nala wadaago, kadibna runtii lala doodo wax badan oo aqoontiisi iyo takhasuskiis ku saabsanna runtii uu noo iftiimiyo. Marka runtii waxaan odhan karaa caqligii anigu aan lahaa, aqoontii aan bartay, aqoomo fara badan oo kale oo runtii iga maqnaa baan si yaroo kooban iyadoo loo soo diyaariyey aan u helay. Taana runtii uu sabab u ahaa ardayga aqoontu. Waa waxa keliya odhan kara runtii waan ka faa'iiday inaan maskaxo badan oo kala duwan iyo takhasusaad kala duwan iyo aqoon kala duwan in anigu halkaygaa fadhiya runtii ay ii timaado aan faa'iido, runtii wax badanna aan ka barto. Waxaa jira qorshe howlad u dejisan ardayga aqoonta oo abaartiisu tahay in la sii wado geed socodka howlaha aqoon wadaagista ee dhallinyarada. Waxaana qorshahaas ka mid ah mustaqbalka ardayga aqoonta. Ardayga aqoontu wuxuu rajaynayaa in uu ugu horeynta sii wado howlaha uu bilaabay 5 bilood ka hor, kuwaasoo isugu jiray soo jeedinno iyo mawduucyo la gorfeeyo. waxaa kale oo saa'id noo ahaan doona wareega labaad maadaama maanta aanu ay tahay dhammaadka wareegii koowaad ama qaybtii koowaad ay isu yimanayeen dhammaan xubnaha ardaygu. Waxaa qaybta labaad haddii eebba xukumo noo qorshaysan in aanu kusoo kordhin awal waxay ahayd soo jeedino keliyata ama prestations oo qof walba mawduuc uu jeclaaday ama uu isleeyay waxbaa xaalad baa ka taagan uu soo jeedin uu isleeyay waxbaa xaalad baa ka taagan uu soo jeedinayo. Laakiin iminka in lagu daro qaybo dooda ah qaybtaasi qaybtaa markay tahay qaybta labaad oo ah in waxaan aanu wadno mawduucan ah dacwada sariyaha ku socda dad kale la wadaago oo bal si awal qoraal unbaa lagula wadaagi jiray. Hadday suuro gashtahay in qaybo muuqaala ama qoraalada laftarkoodii lasii badiyo
بلنتين وا انينو ارداغا iyo idinku isbaratan soo dhawaada safarka nawaadajiya ardaaga aqoonta ayaanu jaamacadda Camuud ee Booramaan ku tagnay waxaan naga mid ah dhalinyaro kale oo aan ardaaga ku jirin balse uu safarka iyo xiiqa ardaaguba uu qiimo iyo xiise gaar ah u sameeyay runahanti dhalinyartan isoo timid waa dhalinyar aqoonyahana markaan la kulmay waxaan dareemay inaan arkay mustaqbal soo iftiimaya waayo dhalinyartan gebigoodu waxay ku kala takhasuseen takhasusaad kala duwan waxaa ku jira ninkii dhaqaalaha waxaa ku jira mid ku takhasusay garsoorka waxaa ku jira mid ku takhasusay saxaafadda waxaa ku jira mid ku takhasusay macdanta waxaa ku jira nin ku takhasusay cilmiga nafsiga waxaa ku jira qaar ku takhasusay shariicada macnaha waxay ku tusaysaa inay yihiin dhalinyar مواطنين ووعيقود وآدي آدو سوچيدو آدنو سرهيو وحكيليا تيكل مينا عيت هيا قونتا أرداغا سيدا مقعودة كردامس مقعودة حي أرداغا قونتا أنو مركان لكل مي رونهانتي آدو نكو فرحي الهير نو عاسو كلا وايو حذار كيسا مستقبل كيو مدو سو سو دي يقوم ببريتو لا نقونيان دادك مدحدي يقوم بنقونيان دادك جناحستدي يقوم بنقونيان دادك رضا يقوم بنقل ودت كان هذا عن لكل ميون وحقيقة هيد مركي وجوهر يسيان عجها دجو كده هتشام عدى عمود أنا جو مدة دوري طبعا صنع هالسفر كنت جاي مجال دبورة ما وحنا فرحان يا هيد إن أنا سله له تجتان كشام عدى عمود يا أرتاج أقونتا وأنا السفر وذاك هين dowr saacadood ah ayaan ku sugnay gudaha jaamacadda Camuud intii aanan ka soo anbabixin walaw xilligaan ku beegane ahayd jimce ay ardayda jaamacaddu fasax ahaayeen ayaa jaamacadda oo ku taala deegaan ku haboon waxbarashada wax xilliga aan ku beegane waa xilli jiilaal ah walaga dareemay deegaanka jaamacaddu sidoo abaar u ahaa